waa maalin aad u qurux badan. Waxaanu ku sugannahay maxkamadda horteeda. Muddo ka hor waxaa galay delegate-kii Kenya, haddana waxaa noo yimid oo nasoo gaaray waqtigooda qaadagaaran uga mahadcelinaynaa qaar ka midiga wafdiga ka socota Soomaaliya oo ay wejiyadooda ka muuqato runtii isku kalsooni iyo dhiiranaan. Bal aan ku bilaabo ambasadora. Ambasadora, bal dareenkiina ka war. Anaga dareenkeen maanta aad buu fiican yahay, sidaa ujeeda hawadu waa fiican tahay, looyaradeen waa diyaar. Marka maanta wacdaraha aan dhigaynaa idinkana maaragtay life u daawada, shacbigana life uu gudbiya. Insha allah hil qarankaasi wuu ku jiraa. Somali cable haddaanu nahay inaan hididiladaas u muujino. Yuusuf Garaad, waad wada garanaysaan, waa nin runtii saxaafadda wax badan ku soo jiray, erayadana aad u kala xusha. Yuusuf, dareenkaaga? Dareenkaygu waxa weeye midka Soomaaliya oo dhan aan qiyaasayo in maanta ay qabto, oo ah in case aada u culus oo waddanka Soomaaliya, territory-ga Soomaaliya go-aan looga gaari doono mustaqbalka, saan rajaynayno in uu halkan ka soo bixi doono. Laakiin hadda waa hordhici hore oo ah Kenya oo leh maxkamaddu in ay gasho maaha wadahadalkan. Waa in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan, maxkamaddu ha naga dhex baxdo oo doodooda ay shalay jeediyeen. Marka hadda daqiiqadaha soo socda waxaan sugaynaa waxa weeye dooda qareennada Soomaaliya ay jeedin doonaan, oo taalidigeeda ah oo ah in maxkamadda lagu kala baxo. Aad iyo aad. Xeer ilaaliyaha qaranka oo dabcan wafdiga raggii hogaaminaya ah, mudane xeer ilaaliye shalay Kenya dood dhiirdhiiran, sidii niman maaragtay xoogaa gool dhaliyay oo kale rawaxeen, maanta maxaad filaysaan? Bismillah, waxaan filaynaa waxa ummadda Soomaaliyeed ay filayso oo dhan. Waxaan filaynaa guul ka weyn midda aad shalay ka arkaysay Kenya, iyo farxad ka badan. Laba arrimoodba waan guushaas waa ku gaari karnaa. Number one, Ilaahay annagoo kaashanayna, oo iyo tan labaad oo ah dacwadeena oo runtii saldhig adag oo qaanuuni ah leh, dooda iyada oo ku fadhida saldhig adag oo qaanuuni ah. Labadaa dartoodba waxaan kugu bishaareynayaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu bishaareynaynaa in ay maanta wax badan oo dhagahooda ay ku farxaan ay maqli doonaan. Sababtuna waxa weeye Ilaahayna annaguna la jiraa, qawaaniinta caalamiga una annaga ayayna caawinaysaa. Qareennada iyo tiimka khibradda awle ama expertiska oo dacwadan gacanta ku hayana waa kuwa aan kalsooni buuxda ku qabno. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waqtigiina waa idin fasaxaynaa, waa la idin sugayaa guusha goosha dhaliya baan leeyahay.